مدحوينها دولة قبلات كبونتلان ايا حريق كجري عزبتال عسري او لغهر قليي مقالة قروي حرونتا بونتلان كاسيو اي مالقشدين قناع ستسو ماليد وركاسي وحا قروي كسودري محمد موسى ترسن isbitaal ka arfaad ee magaalada garoowe oo ahmed casri ah si wacan loo qaabeeyay waxa furitaankiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland masuuliyiin ka tirsan labada gole isimo iyo marti sharaf kale Abdulla Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah xariga uga jiray isbitaalka arfaad oo ka mid noqonaya isbitaalada ugu waaweyn magaalada garoowe isbitaalka arfaad ee magaalada garoowe waxa ka howlgali doona ku dhawaad 20 iyo dhakhaatiir oo takhasusyo sare leh oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira waxaa kale oo isbitaalka ka howlgali doona 70 iyo dhalinyaro u badan oo wax ka bartay jaamacadaha iyo macaahida caafimaadka lagu barto ee Puntland Cabdisaaq Jaamac Traag oo maamulo ka ah isbitaalka Carafaad ee magaalada Garoowe ayaa faahfaahiyay waxyaalaha uu qaban doono isbitaalkan hirgelinta isbitaalkan ayuu ku sheegay inuu jeedkiisu ahaa daboolida baahiyo dhanka caafimaadka oo haysta dadka ku nool gobolada Puntland Talaajireed waxaan ku talagalaynay qorshaha iyaguna ahaa anno in isbitaalkan uu koobo baahiyo badan oo wadanka jira hadii la hayn waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkii isbitaalkan inuu u shaqeeyo ummada kooda tabarta daran iyo kooda wax haystaba Islaan Ciise Islaan Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in isbitaalka Carafaad laga doonayo inuu la yimaado adeegyadii ay ballan qaadeen si looga gudbo caqabadaha taagan ee bulshada ka haysta dhanka caafimaadka waxaana uu rajeeyay inuu horumar baaxad leh ku soo kordhiyo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland marka waxa la idinka baahan yahay waxa aad sheegteen annaguna waa idinku ducaynaynaa idinkana waxa la idinka baahan yahay waxa aad sheegteen inay idinka muuqato soo dhaweynta dadka mid badan baa idin imaanaysa wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa shacabka ugu bishaareeyay inay heleen cusbitaalkii ay u baahnaayeen oo xal u noqon doona cudurrada daawadooda loo aadi jiray meelo ka baxsan deegaanada Puntland waxaan markaa aad ugu faraxsanahay in uu wax weyn ka tari doono isbitaalkaanu dadka noocaas oo inta la soo wareejiyo takhasuska kala duwanaa hadda aad sheegteen inay adeega ku heli doonaan aad baan ugu faraxsanahay arrinta iyada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in la doonayo kuwa la mid ah isbitaalka Carafaad oo u adeega bulshada ogna nooca ay tahay baahida ka jirta deegaanka si horumar looga gaaro caafimaadka iyo waliba in la helo dhakhaatiir tayo leh in baahiyahaas inta la darso inaanu dhakhaatiirtii ka howlgali lahayd sar waa la dhisi karaa laakiin muhiimadu waxa weeye waa know-howgii tiknoolojiyadii qalabkii iyo dhakhaatiirtii guri uu micno ma leh guri kasta isbitaal noqon kara laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye inaanu yacni appropriate technology ku habboonayd dalkan oo aan noqoto qalab iyo aqoontii xirfadii dhakhtarnimo inaanu helo Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka magaalada Garoowe